ismaaciil hurre buuba oo ka mid a siyaasiyiinta somaliland kana faallooda siyaasadda madaqada geeska afrika ayaa maanta ka hadlay safarkii uu dhowaan ku tegay dalka soomaaliya abiy axmed cali ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya kaasoo la sheegay inuu heshiis ku saabsan maalgashiga afar dekadood la galay madaxweynaha dalka soomaaliya farmaajo ismaaciil hurre buuba ayaa si adag isagoo uga hadlaya arrintaasi waxa uu ka warramay saamaynta uu ku yeelan karo heshiiskaasi siyaasadda madaqada geeska afrika gaar ahaan dalkan somaliland waxaana hadaladiisa u dhignaa sidatan hore imaanaysay ayaa prime ministerku aada u qeexay inuu doonayo inuu hadilmi siyaasadda wax ka bedelo in hadilmi ilaa xadii la gaadhsiin karo siyaasaddaas in labada waddan iyo labada dad ay hadilmi muxuu ahaa ha federaal oo kaleba ay isugu yimaadaan kolkaas runtiina caalamka oo dhan aad iyo aad baa arrintaa looga falanqaynayay amba ha noqoto dhinaca carabta amba dhinaca afrikaanka amba dhinaca ree yurub amba dhinaca maraykanka wararka oo dhan aad iyo aad baa loo qaadaa dhigayay arrintaas waana arrin muhiim ah oo hadilmi muxuu ahaa mandaqadan aynu ku noolahay haddii ay arrimahaasi hadilmi hore u socdaan ka soo saari karta mandaqad runtii aada uga duwan siday ahaan jirtay iyo hadilmi muxuu ahaa arrimihii badnaa ee hadilmi isrimadka keenayay laga ay mandaqadu ka degi lahayd khaasatan ciraaqaadka soomaalida iyo etoobiyaanka sidaan horeba u sheegay ilaa 500 sannadood hadilmi muxuu ahaa aada moodaysay inay hadilmi muxuu ahaa aada iyo aada u murugsanaayeen arrintu prime ministerku aada iyo aada hadilmi u baaciyey uu hadilmi soo dhigay caalamkuna uu aada iyo aada hadilmi muxuu ahaa u eegayaa waa arrintaas in hadilmi ha federaalaba hadday suuragal noqoto in hadilmi mandaqada ay wada yeelato somaliland si gaara ayay hadilmi muxuu ahaa u saameynaysaa laanoo deegaanada somalilan iyo hadilmi muxuu ahaa qeybtan soomaalida ee hadilmi muxuu ahaa etoobiya cilaaqaad aada iyo aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya amba ha noqoto dhinac tijaaradeed amba dhinac hadilmi muxuu ahaa isir amba dhinac hadilmi muxuu ahaa taariikheed si weyn bay hadilmi kolka arrintaas aan waxaan hubaa inay mandaqada guud ahaan ay hadilmi muxuu ahaa si weyn u saameyn doonto gaar ahaanna somalilan ay aada u saameyn doonto waxaa ka mid a dadka soomaalidu sidaynu hadilmi kusoo nahay waa dad ku firinfircoon dhinaca hadilmi muxuu ahaa tijaaradda ilaahayna wuxuu hadilmi ku manaystay bad aada iyo aada u dheer oo de hadilmi geeska afrika ilaa 3,000 oo kilomitr in ka badan oo bad ah ayaa dadka soomaalidu ay degan yihiin kolkaa geeska afrika hadilmi dhuuntii wax u soo mar lahaayeen caalamku waa dhul soomaaliyeed dhuuntii hadilmi waxa meesha hadilmi ka baxa ee ka hadilmi muxuu ahaa industrialization hadday noqoto iyo hadilmi noqotoba arrimo hadilmi muxuu ahaa beeraha ku shuqulaba amba macaadin ha noqoto amba batrool ha noqoto amba gaas ha noqotee meesha laga saari karaana waa dhul soomaaliyeed un weeyaan khaasatan badda cas oo ay hadilmi muxuu ahaa si weyn de hadilmi maxaa ahay somalilan hadilmi ugu tiirsan tahay sidaas aawadeed ani waxay ila tahay wax ka bedelka cilaaqaadkii murugsanaa iyo xuduudda isu furista hadilmi muxuu ahaa lasoo dhigo hab federaal oo kale a shaqeeya dadka aada uga faa'iidaysanaya waa dadka soomaalida guud ahaan khaasatana dadka somalilan go hadilmi muxuu ahaa xaakimka hadilmi muxuu ahaa dowladda hadilmi istaga imaaraadku maxamed bin zaid maalintii iidii wuxuu ku tukaday hadilmi addisababa maalintii labaada ciidana hadilmi muxuu ahaa prime ministerka ethoobiya xamar tegey wuu sugayey wuu ku noqday kolkaa hadilmi muxuu ahaa arrimo culculus in laga wada hadlayo de halkaasay ka muuqataa sidaas aawadeed hadilmi muxuu ahaa afarta dekadood ee hadilmi lacag rabdhabay inay hadilmi muxuu ahaa ethoobiya maal gashanayso aniga waxay ilatay inay yihiin berbera hadilmi muxuu ahaa boosaaso hobyo iyo marka inay hadilmi afarta yihiin ayay hadilmi u eg tahay lama magacdhabin weli laakiinse afartaasi hadilmi u eg tahay oo afartuba ay si gaara ugu beegan yihiin hadilmi etoobiya iyo hadilmi muxuu ahaa runtii arrimo fara badan oo de hadilmi xagga tijaaradda iyo xagga logisticska iyo dhinaca hadilmi istraatijiga guud ahaanba ay hadilmi wax weyn ka qabanayso markaa sidaas aawadaan waxay ila tahay arrintii hadilmi muxuu ahaa berbera xawli ay gelisa mooye
iyadoo Soomaaliland ay hadilmaye muxuu ahaa sida ogsoon tihiin hadilmaye xisbiga wadani wuxuu kala ahaa hadilmaye muxuu ahaa xoogaa cabasha ku jirtay dekadaas hadilmaye muxuu ahaa saamiga ay Soomaaliland ku leedahay inuu aad u yar yahay hadilmaye muxuu ahaa lacagta loo qondeeyay in dekada hadilmaye muxuu ahaa laga qabtaana ay aad iyo aad u yar tahay sida hadilmaye muxuu ahaa maamulka maanta hadda DP World ay hadilmaye u dhaqmayso ay hadilmaye lacagii macayana hadilmaye ka ururinayso ay hadilmaye muxuu ahaa u dirayso Imaaraadkana inay dhaawac hadilmaye sicir bararka iyo siyaasada farabadan hadilmaye Soomaaliland u saameynayso anigu waxa ila tahay hadilmaye muxuu ahaa arrimahaas inay furfurmi doonaan wax dan oo hadilmaye muxuu ahaa Soomaaliland dan weyn ugu jirto Itoobiya dan weyn ugu jirto hadilmaye muxuu ahaa geyiga Soomaalida dan weyn ugu jirto dekada berbere hadilmaye muxuu ahaa siyaasada farabadan wuxuun baa un hadilmaye badil la soo qaadaa hadilmaye maxaa hadakada sida isku xil lahaa sababa iyo hadilmaye berbera ogow hadilmaye maxaa qoondo kala jira oo berbera ah oo hadilmaye ina guuxa ah oo hadilmaye qabri tahara ah oo doolo ah oo laga yaabo hadilmaye jubada suudaan hadilmaye saadan suudaan in hadilmaye koridoor kalena halkaa uu ka furmo waa siyaasad fara badan baa hadilmaye dekada berbere mandaqada oo dhan ay hadilmaye maxaa ahaa u saameysaa kaani waxay ila tahay arintii wixyaalihii khaldanaana waxay ila tahay malaa in jaasimka loo helayo in la socdo hadalkan ka yimid Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu imanayaa dhawaan markii heshiisyo wada galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Wakhtar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal Muqbahiye Caalamiga Badda 140 TV magaalada Hargeysa